السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا نطاون إيساي ميلكستي واتشوكتان وبرامج كيني شهد كأرق وانو آلا بكسو قادن لو موضوعيان إسلين حي وحبضن عييدتك أتراليان تطبيع لباتن سندود أيا لغتشوغا حلقي لغود واقعي قوني إسكتاكا شمرية دا سومالي لان muddada 72 ka sanadooda Soomaaliland waxa ay raad goobaysay inay aqoonsi ka hesho adduunyada si ay uga mid noqoto beesha caalamka wali se kuma ay guureysan in ay aqoonsigaasi xanaato waxa la gaaray xilligan hadaba qolkii wax la iska waydiin lahaa qiimeyn ahaan sababaha keenaya iyo caqabadka markaasii ku gudban in Soomaaliland ay aqoonsi ka hesho beesha caalamka waxa kale oo yaray isweydiin mudan oo muhiim ah in la odroso ama wax la iska weydiyo la saadaaliyo inta uu jiri karo suurtagalnimada aqoonsigaasi marka la eego siyaasadda adduunyada hadaba mawduucaasi caawa oo maalmahan ba loo dabaaldegayey 72 gobladii kasoo wareegatay kun iskutaagga Soomaaliland waxaa ila gorfaynaya oo ila eegaya labada aqoonyahan ee kala ah Xuseen Cabdi Maxamed iyo Ibraahim Ducaale Saleeban oo talaabo loo yaqaano Ibraahim waxa uu fadhiyaa baashayda midig Xuseena bidixda ayuu iga fadhiyaa amuurtaasi ayaanu caawa gorfaynaynaa waxaanan ugu horeyn Xuseen weydiin lahaa bal sida uu arko arrintaasi ku saabsan aqoonsiga Soomaaliland iyo suurtagalnimadiisa Maxamed waa mahadsantiin adiga iyo shaqaalaha ama TV-ga Star arrintan aan maanta soo abaabushay marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliland inaan nin Soomaaliland ahay aqoon ma aan u leeyahay ogsoonan ahay ummaddan iyo dalkan wixii ku dhacay dhibaatadii ay u geysteen nimanka koonfurta naga xiga iyagoo u dhan waqtigii loo dagaalamayay lala dagaalamayay xukunkii siyaad barre marka taa hal la ogaado marka hore waxa aan aad u jeclahay horumarka horumar kasta oo ay gaadho dalkan iyo go'aamiyeyaasha taag ay u gaadho dalkan Soomaaliland waxaan sanan aqoonsanahay oo aan in badan aqoonsanaa waxaan ku sameeyay study baan ku sameeyay ama daraas aan ku sameeyay waxaan la yiraahdo itiraafka in badan ayay igu qaadatay inaan fahmo aniga oo waxaan la yiraahdo political scienceisna aan background-kiisa lahaa oo aqoon aan u lahaa marka orti goolmeysi waxaan la yiraahdaa ictiraafku waa laba mar uu dalku ictiraafo ama laba dal ku ictiraafaan ama shan ku ictiraafo ama kontonba ku ictiraafo iyo mar laga ictiraafo aad mimbar ka noqoto United Nationska ama aad member ka noqoto labadaas uu qaybsan yahay waxaan oonayaa oo arkaa inayna labada mid la ku guuleysan inta qof binaadan ay arkaan ayna ku guuleysanin sidaas aan ugu arkaa waayo maxaad ku sababaynaysaa inaanay jiri karin in la ictiraafo Soomaaliland adduunyadan aad arkaysaa waxay u qaybsan tahay xulufa u qaybsan tahay haddaynu eegno midii waa africa oo la yidhaahdo african union midna waxa weeye arab league midna waxa la weeye waxaan la yidhaahdo nato ama eu iyo waxaan daba socda waxna waxa weeyaan waxaan South America ama Latin America la yidhaahdo waxna waxa weeyaan waxaan kala daasan ee Central Asia ama Far East ka la yidhaahdo Afrika haddaynu ka soo qaadno baan ku bilaawno shan iyo konton dal
ayaa jira oo ka mid ah United Nations ka Afrika. 1963 Haile Selassie markii uu hoggaaminayay oo loo oran jiray the King of the Kings of the Lion of Judah ayaa Afrika Union-ka wuxuu ka dhameeyay inay noqoto dalalka Afrika sidii istimaar kuga tagay isagoo u kuurgoonaya Eritrea iyo dhulka Soomaali galbeed loo oran jiray taa ayuu ka dhameeyay. Arrintii baa maanta meesha taalla. Waa waxa qura ee Afrika isku raado maanta 50-ka dalba haddii la yidhaahdo laba dal ha kala go'o. Waa waxa qura ay gacanta ku taagayaan inaanay kala goyn. Taas markaa heerka u yaalla awoodiba ku dhammaatay. Arrinta la yidhaahdo Eritrea iyo South Sudan waynu soo noqon doonaa haddii Ilaahay waqtigu aynu helo. Arab Liiga iyaduna kama suurageliso inuu dal Arab Liigi yidhaahdo Somaliland baan ayaanu ixtiraafaynaa. Wuxuu cid waliba leader bay leedahay. Waa dan ijad ama dalal kale oo Arab Liiga ka mid ah dan kale arrintan. Marka ka suurageli mayso inuu dal Arab Liiga yidhaahdo ku jiraan uu yidhaahdo waan ixtiraafay. Arrinka la yidhaahdo NATO ama EU da la yidhaahdo arrintaa waxay u daayeen African Union-ka oo ay yidhaahdeen yaynaan u dhaafin haddii kale EU du waxay noqonaysaa waxaan waxba qaban karaynin arrimaha Afrika aynu u dayno dal kasta oo ku jira NATO ama EU da halkaa arrintaa ka joog. Waxaan kala daasan ee la yidhaahdo Central Asia ama Faariiska la yidhaahdo ama aad soo raacdo wixii la oran jiray Warsaw ku jiray kuwaas iyagu waxay ku jiraan dhiisheeda caanaha taqaanta ababka go'aana tolinana way u baahan tahay waana kala taalee tayada cusleysay maxaan fadhiinina iyo cawday wax allaale iyo iyagu waxay ka hadlamaba waxay qalbigooda ku jiraaba ma jiraan kama mana hadlayaan qoleen Latin America ama South America ma isma baa inaan aqoon imika isma dhaqaano adduunkii caynkaas ayuu yahay aan dal gooni gooniina laba iyo 72 sannadood dal qura ma imaan helin waxaa daba jira 12 dal baa ina lamid ah 12 dal mooyaane waxaa daba taagan super power ictiraaf waa waaye dalalka qaar baa boqol iyo waan usoo noqon doonaa aan koosanno Ibrahim waad la socotaa waad dhegaysatay doota iyo fikirka Xuseen isla su-aashaas Star TV iyo Xuseen iyo dhegaystayaashaba ama daawadayaashaba runtii anigu Xuseen aad baan uga duwanahay fikraddiisa anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliland inay ictiraaf helayso heli karto weliba maanta ay aad u muuqato ictiraafkii waa run waqti dheer bay qaadatay 72 sannadood waxaan oran karaa anigu 72 sannadood waddadii loo baahnaa in la maro ayaan la marin hase yeeshee markaad geopolitics-ka eegto markaad eegto masaalixa iyo danaha adduunka maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto ictiraafna hadiyad laysuma siiye maslaxad baa la abuuraa dalka kan haddii cid kale maslaxadeeda laga dhex abuuro ictiraafku iska imanaya laakiin sida uu u dhigay Xuseen niyadjabku ka muuqdo anigu ma niyadjabsani waa run waa waqti dheer 72 sannadood waa waqti badan waxaana ahayd runtii marar badan ay dhaweyd way jirtay laakiin siyaasadda mar walba la raaciyay ayaa ahayd siyaasad aan u bislayn inay adduunka ku xudxudato inay ictiraaf hesho waayo waxa weeye mandaqadan aynu ku noolahay ummado badan baa xiisaynaya dowlado badan baa xiisaynaya dowladaha badan xiisaynaya way iska soo wada horjeedaan laba wax baa jira falsafada mid waxa weeye waa contradicted oo wax iska soo horjeeda waa wax iska soo horjeeda laakiin isu iman kara marun waxna waxa weeye wax isdiidan on totally isu iman kareen mandaqada tan aynu ku noolahay wax isdiidan baa ka jira
waxaa isdiidan baa loo baahan yahay siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii briijka la isku geyn lahaa ee isu keeni lahayd in dalka kan laga helo somaliland laga helo kabacdina waddadaa la raaco waddadaa marka la raaco ictiraafka somaliland anigu waxaa aan qabaa inuu bannaanka yaallo weliba maanta waxa aad carabka ku dhufatay ictiraafkii waa dhow yahay maalinuu maanta suurtagal ka yahayna ma jirto maxaa isbedelay oo 72 sannadood ee lagu rumoobay in ictiraaf laga helo caalamka oo lahanta beesha caalamka maxaa isbedelay oo maanta keenay suurtagalnimadan dhow ee sidan aad ugu niyadsan tahay waxaa isbedelay oo runtii anigu aan qaba inay isbedeleen mandaqad horta koldwoorkii baa soo noqday adduunyada dagaalkii qaboobaba baa soo noqday mandaqadan baddan carabta badda cas ilaa indian oceanka intaasina hadda waxa ay noqotay meelaha aad iyo aad loo danaynay mandaqadan ay somaliland ku taallaana waa mandaqadii dhaqaalaha ama shidaalka adduunka ugu badani uu maro waxaa ku yaalla baabalmandab waxa ku xagga kale ka kulaalaya mudiiq strip kale ee hormuz oo iraan iraan ku taalla labadaa meelood ee baddu u yaraato badahu u yaraadaan runtii waxaa ka jira culays fara badan culayska faraha badan ee ka jira somaliland waa inay justa bahasha la yidhaaho shaxda sida ay u ciyaari lahayd iyo dadkii ciyaari lahaa waa in loo helaa laakiin aanay ku ekaanin nabadgelyaanu abuuray jaararka nabadgelyaanu kula noolaan waxaa adiga lagaagama baahna adiga shaqa lagaaga baahay shaqada lagaaga baahay waa inaad la timaadaa aggressive foreign policy aad ku kasban karto caalamka halkaasaasaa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 a
Somaliland weli way isla su'aashay Somaliland ma u bisishahay inay laba dhagax dhixdood wax kala soo dhaxbaado horta dheeraanta waqtiga dheeraaday 72 ka soo dood shaqay Somaliland shaqadeysa waxa ay hub ka dhigis nabadayn institution isla dhiso taa lifteed waqti bay qaadatay markii dambe ay Somaliland cagaheeda isku taagteen anigu waxaan qabaa political leaders ka Somaliland jooga waa anarchist ee maaha politicians waa fawdawiyiin waa dad u baahan had iyo jeer waxa halkaysa waa la isaysaa waa la isxagxaganaya Somaliland halkay hore uga socon lahayd anigu waxaan qabaa politicians keeda ayaa hagaadameeyay siyaasiinteeda maanta Soomaalida ka dhawday markaa la wax weeye ma jirin shalay kuwa warkan maanta jira dagaalkan qabow ee xoogan ee mandaqadeena ka jira maanta u eg meelaha qaar in Broxwar dagaal wakiileed uu ka jiraba Jabuuti oon wax badan inaga fogeyn oo xuduudina leh oo waddan yara lix saldhig baa jooga lixda saldhiga jooga way isdiidan yihiin oo maalindhawada waa maqlaysan in Maraykanku yidhi Chinaba hawada sare laser iyo wax lagu eegay marka contradictionska iyo isdiidmada jirta tanaaqudaadka jira Somaliland waa inay u heshaa siyaasadeedii iyo dadkeedii policy waa in laga yeeshaa sida loo helay haddaad ku ekaato hebel baanu saaxiib nahay oo isjecelahay wax halaali wax kaaga soo naasacadinaanay jirin hebelka hebelka isdiidan yihin bada qabo wax micnaheeda adiga ku samaynaysaa ma jirto adigu muraad maslaxad baad leedahay maslaxadaadu maaha inaad meel taagnaato ood cud xidhnaato maslaxadaadu waxa weeye inaad albaab walba garaacdo si shacabkaaga masiirkiisa aad uga mid dhaliso iyo ujeedada dadkaaga Xuseen waad aragtaa dooda dhigaaga Ibraahim halka uu ka taagan yahay ma kuuro muuqataa in dagaalka qabow ee soo noqday iyo isdiidooyinka gobolka ka jira aynu arkaynaa in Somaliland ay fursad u tahay ay kaga faa'iideysan karto inay aqoonsi ka hesho dal ama dalal ka mid ah beesha caalamka Maxamed oo 72-kii sanadood markay horteed halkay taagnayd ictiraafku ayuu maanta taagay xisbi bedel nidaam baa loo maraa ictiraafka wax kasta hadaad samayso nabadgelyo hadaad samayso horumar hadaad samayso nidaam baa loo maraa nidaamkii baa inaga xidhan UN-ka marka joogto aad leedahay waxaan ka doonayaa ictiraaf waa jira wax la yiraahdo five shanta super power ayaa jira shantaas waa islaacan shantaasu mid walba
interest kiisu interest mid kale uga soo horjeeda. Markii Soviet-ku Union wixii loo oran jiray burbur ayaa dalkii loo oran jiray Yugoslavia ayaa lala eegtay. Markii ay lugahooda isku taageen Kosovo waa taa reer galbeed oo dhan baa raacsan waxba waayey. Taiwan 174 dal ayaa ictiraafsan China diidan waxba ka suurageli waaye. Dalkan yaree Armenia iyo Azerbaijan isku hayaan Agoost 1922 buu Stalin ku daray Azerbaijan dalal baa ictiraafsan waxba ka socon waaye. Falastiin oo kale dalal badan baa ictiraafsan Allah maybe boqol in ka badan waxba ka socon waaye. Layn baa loo maraa halkan aynu leenahay securityga Red Sea-da dad baa ilaashanaya kolaba wa maraya ciddii halkaa ay soo hortaagtana dad baa ka shaqaysanaya mara. Markii le piratiskii burcad badeedii dadkii daafacay ee keliya beesha ayaa ilaashanaya. Afrika qayruunka yaala ayaa soo hortaagaya. Itoobiya oo daalartii aynu helaba konton senti qaadata iyo ma ictiraafaysto arrintii baa taalla. Jabuuti oo halkana waa aynu ku dhimano ku dagaalanay waa tan ilma ictiraafayaan dal ilma ictiraafayaan ma jiro ilow UN-kana United Nations kana ilow wanaagsan in horumar loo dhaqaaqo oo looma noolaado ictiraafe horumar baa loo noolaado dalal badan baa horumar sameeyey iyagaan cidana ictiraafin in halkaa loo dhaqaaqo oo la iska daayo waxan 72 sannadood hambagan la iska daayo oo lacagtan lagu qarash gareynayo ictiraaf doonka horumar lagu qarash gareeyo wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka iyo karaanay lagaga tago haddii cidii noo timaado. Haddaynu Afrika ku noqono waxaa tidhi beeshii caalamku hadday noqoto midowga Yurub iyo cid waliba waxay arrimaha Soomaalida ama Afrikaba ay u tixgelinayaan ururka midowga Afrika. Ururka midowga Afrikana 1966 wuu qaraar gaaray ah inaan wadan inaan xuduudii isticmaalku ka tagaya sidoodii ahaato. Waxaan la soconaa Soomaaliland 26 Juun 1966 inay dal xor noqotay oo gumeysigii Ingiriiska ka hoos baxday. Halka miyaanay Soomaaliland wax ugu jirin oo qodobkaas 36-kii aanu iyada garaqsi ugu jirin. Haddaba baaristan sameeyaan kuu sheegaya adduunku sidu faansan yahay. Adduunku wuxuu faansan yahay laba qaybood oo Soomaaliyeed oo midna qaatay 26 Juun midna qaatay 1st July ayuunbay isu tegey. Laba qaybood oo Soomaaliyeed ayuunbay isu tegey. Kama soo qaadin adduunku ma faansanaa laba dal oo kale noo ahaa ayaa isu tegay 1st July tama faasana adduunku wax qoraala hadda waa inaga soo horjeeda soo moogid wax qoraala oo caddaynaya taa oo tusaalaynaysa inay nacasnimayn ugu dhacday nacasnimadiibaa meeshii taala wax qoraalina ma jiraan oo taa caddaynaysa. Weligaaba waxaa tiraahdaa dalka Ingiriiska annaga na xoreysan jiray ma ugumaysan jiray 26-kii baanu qaadanay Juun 1960 qoladaasuna waa naga dambaysay dal gooniyaa baanu ahayn weligaaba wado arrintaasa meesha taalla. Midda kalena iyaduna waa jirtaa nimankii kaare diblomaatiskaha ee reer waqooyiga ee adduunka in badan ka soo shaqeeyey ee la yaqaanay oo kolleyba wuxuu sheegi lahaana meeshii ma jiraa waa dhinteen qofkana joogo waxaan dambe ee joogaana
waxa weeye dad aan adduunkuna aqoon kaari diblomaatisna aan ahayn halkan sheekadan Soomaaliland uu la jooga waxaan anigu oran lahaa ha la soo xareeyo ha la xiro Itoobiyadaa soo baay amnistirka loo diiday mooyo waxa tarada intayna u tagin taradu hayno dambayso Ibrahim saado aragtaa adigu arintan ah Soomaaliland aqoonsi u soo socdaa ma jiro marka la eego qaabka adduunku u yaalay haday noqoto jamciyadda qaraabada midoobay haday noqoto tan ururka midowga Afrika ee xuduudihii isticmaalku ka tagay in la bedelin horta anigu waxaan Hussein lama qabo fikirka mid waan la qabaa waxaan la qabaa taa ah in dhaqaale loo jeesto horumar loo jeesto waa sax oo waddanku horumar buu u baahan yahay horumarku wuxuu ka mid yahay masalixa marka aad abuurayso danaha aad abuurayso buu ka mid yahay inaad investment geliyo fara badan dalkan in dhaqaale loo abuuro in horumar la sameeyo waa sax laakiin anigu taa waxaan kaga duwanahay afrikaankan AU da 63 heshiiska ay galeen anigu waxaan qabaa inay Soomaaliland international law marka la eego ay xaq u leedahay inay gooni uga baxdo unionkii ay gashay 1960 waayo wuxuu ahaa voluntary union voluntaryna dubay kaga soo baxdo wax ku qasbayaana ma jiraan self determination ka umadeed in la dafiro oo la yiraaho dadkaasi gooniisu ma taagi karaan wax diidaya ma jiraan waa laga yaabaa inuu another 27 years qaato si 27 years-ka aynaan waqti badan ugu lumin ba ictiraafka waan qabaa in la sameeyo dhaqaale horumar badan la sameeyo waddanka laga shaqeeyo laakiin ictiraafku waa viable waa wax macquula waa wax muuqda waa wax la arki karo waa wax la taaban karo wax diidayaana ma jiraan umana baahna inaan anigu halkan TV-ga ka sharxo wadooyinka uu ku imanayo laakiin waxa loo waayo maxaa diidaya inaynu sharaxno wadooyinka wadooyinka adigu aad aaminsan tahay inuu ku iman karo ictiraaf Soomaaliland inay ku heli karto ictiraaf aggressive foreign policy siyaasad xafimaad dabadeed oo xag jira xag jir marka aan lahayn dadku sida laastiga qofku dhici doono ha u jito ma doonayo inaan sharxo laakiin siyaasaddaas xag jirka iyo Soomaaliland u baahan tahay uma baahna sidii ilmo yar oo waalidkii dhalay si fiican u rabaystay inay Soomaaliland halkan lasoo fataanu ilaalinaynaa jaarkayga nabad baanu kula noolaanaynaa argagixisadan la dir waxaas adiga laguma dir adiga shaqo kale ku taala adigu booliska wadamada jaarka ma tid wadamada kula jaarka booliis ma tid waxaad adigu tahay haddaad kan kula jaarka dantaada ka weydo kan kula jaarka hayn qabo waa tahay carab waxaad ku dhufatay oo aynu ognahaynaa in wadamo afrikaanihi oo wadamo ka mid ahaa ay ka go'een oo calan gaara qaateen oo ay ka mid tahay Eritrea oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan maxaa Soomaaliland u diidan inay dariiqada noocaas u marto ururka oo midowga Afrika oo kale waa su'aal wanaagsan weey waxaan jirtaa arrintu waxay la salaasay soo afjaraayay Eritrea ta Soomaali Galbeed meeshan horin jirnay bay ahayd labadii nin ee jabhadeeyay ee Eritreeyinta ahaa iyo Tigreega ahaa ayaa waxay ku heshiiyeen hadday Mangisto ka qaadaan dalka oo afgambiyaan inay Eritreeya ay gooni noqonto taa waanaynu ogsoonahay Eritreeya iyo Itoobiya inaanay isku dal dad ahayn oo isku dal ahayn Eritreeya Talyaaniga gumaysan jiray gumaysi buu ku haysay xal salaasi adduunkana waa ogaa laakiin waxa soo dhaweeyey intana way dagaalamay waxa soo dhaweeyey labadii nin ee jabhadeeyay in caynka ku heshiiyey ha Suudaan baa waa tagay sidii kaga tagtay Suudaan baa tagay nimanka Suudaan waxa ku dacweeyay in Afrikaan inay yihiin oo Carabi gumaysanayso 20 sanoad buu dagaalkaas soconay 2 milyan oo qofna waa ku dhinteen 8 milyan dabada ay qabteen nimankan lagu yiraahdo Kristiyaanatiga ayaa in badan halgantay iyagu u qurimay halgamay Afrika kadu u halgamay meeshii dabadana hadan waxa soo gala jayne oo baatroorkii oo wasku oo
arkay inuu Afrika ka qaadayo China marka waxa laga dhameeyay Afrika Union-ka waxa laga dhameeyay waxa la yiraahdo waxa jira Afrigaristiga la yiraahdo exception to policy siyaasad gaar ah waa waxa weeye arrin gaar ah arrin gaar ah in laga dhameeyay ninkii Soomaan haystay madaxweynaha kan imka haysta in laga dhameeyay dadka in laga qaado afti dabada aftida shan sano dibad laga qaado hadday gartaan inay dibad u baxaan dibad gooni isu taagaan ay isu taagaan haddii ay doortaan inay Soomaan la joogaan sidii bay noqotay 99% ayaa yidhi go'aan isu taageen labadii dal maanta dhibaatada ka taagan adduunka waa la yaabanya labadiiba waa tahay teen haddaynu soo noqono inagu waxa aynu kala tegaynaa waa Soomaali labadii dal 1916kii koob iyo laba koodii July isku darsaday israacaas aynu dib ugu noqonay miyaanay suurtagal ahayn in Soomaaliland ay wada hadallada ay la leedahay Soomaaliya ay ku qarcin karto in ay laba dal oo walaal ah oo sida Djibouti iyo Soomaaliya oo kale isku isbarbariyaa iyaga xaggooda laga soo dhameeyo sida Suudaan iyo South Sudan oo kale suuragal weeye waa suuragal baa weeye laakiin ma suuragal hadday taa sameeyaan waa suuragal mase suuragalaysa weeye arrintu halka ay noo taalo Soomaaliya ma ka suuragalaysa waxba ku sii dheeraana halka ay noo taalo laakiin shaqo adeeg xitaa taas suuragasho shaqo badan ayaa haddana Soomaaliya u taalo waxaanu nidi exception to policy arrin gaara ayaa xeerkii u yaalay African Union-ka ayaa laga dhigay adduunka oo dhammaana ka dhameeyey reer galbeed oo dhan Christianity-gii cid walba ka soo dhamaysay taasa iyo waxyaabo kale ayaa yaala Afrika waxay ka baqanaysaa iyadoo aan xeer arrinteena hoos u daadagaynin ayaa waxay ka baqanaysaa inaad dal waliba kala go'o toban u kala go'o shan u kala go'o marka halkeeda hal waayo imanka reer galbeedku waxay leeyihiin ma awoodi karnaa 150 million oo refugees ah waxaan ku leeyahay markaan ku leeyahay waxaan sameeyay study baan sameeyay baaris baan sameeyay nimanka reer galbeedka markaan la hadlayay waxay ku beeskareynayaan inay arrintaas Soomaaliland maya ay leeyihiin dal waliba waxaad moodaa inay isku afihiin haddii ay ka timaado doorkan hoose ee Soomaalida oo midowga Afrika ay u gudubto maxaa uga gadhiisha reer galbeedku si awlba kuma soo riixayn European Union-ku in Afrika loo daayo midowga Afrikaanka haddana waa runta haddana waxay fahamsan yihiin hadday taas u timaado oo dal Afrika ay kala go'o dal Afrika haduu kala go'o in qaar badanna kala go'aya toban u kala go'aya mise flower meel walba ka dilaacay sawtan Suudaan iyo South Sudan kala go'een Eritrea iyo ay kala go'een South Sudan waan ku leeyahay South Sudan waxa ku dacweeyeen Afrikaan baan oo Arab aan ku meesanaysa Kristaan waa ay kuna waa Muslim process dheer baa loo raacay oo 20 geedi socod oo 20 sanadooda wax soo galay bay noqotay tan Eritrea waa la ogaa inuu Italiyaanku gumeysto inuu xeelay salaas gumeystana waa tahay waatay aan Ibrahim adigu saad u aragtaa arintan ku saabsan wada hadalada Soomaalida iyo doorka in laga raadiyo anigu waxaan qabaa siyaabo badan ay traffic Soomaaliland ku imanaysa mana qabo anigu warwarkan cid baa oranaysa in Afrika kala googoysa waxa kala googoya aniga shaqadayda ma aniga shaqadaydu waxa weeye sidii aan u raadin lahaad ummadayda wixii ku dhacay ATS-kii inaan dib ugu dhicin sidaa ku suuro gelinayaana waxa weeye inaan wado kasta oo igu hagaysa inay aayahooda si gooni ah uga tashadaan aan u maro waa inaan u maraa ta Soomaalida markaan u noqdo Soomaalida wadooyin fara badan oo loo mari kara jiray wada hadallada Soomaalida laakiin waa in laga noqdaa si dhab ah loo wada hadlo oo aanu noqon wada hadal koofiga lagu cabayo uuna inta tarkiga ama la taga ama caasimada caalamka laga soo noqdo ergooyinka Soomaaliland ka tigaya iyo kuwa Soomaaliya ka imanaya waa inay labaduba serious ka ahaadaan arrintan waa inay dhab ka ahaato haddii aanay arrintaas gooni isu taaga ergada Soomaaliland miiska soo saaraynin iyo tigin wada hadallada Soomaaliland waa tahay ugu dambeyntii
maxaad ku talin lahayd? Waxaan ku talin lahaa, weliba aan madaxweynaha kula talin lahaa, number one, horumar in la baadi doono. Horumarka waxaa lagu gaaraya qabyaaladda oo dalka laga tirtiro, musuqmaasuqa oo waxaan soo maray xisaabiyihii guud masaajidka agtiisa ku tago saasaan waan ogahay 72 sannadood oo qof musuqmaasuq u xidheen inaanay jirin alaboobay dalka taa uu dhameeyo. Waxaan kula talin lahaa waxa laaliya waxa wakiila dabadda inaga jooga kaati Itoobiya mooyaane inuu soo xareeyo waa waste of time, waa lacag uun lumanaysa. Waxa laaliya waxay tarayaa ma jirto 72 sannadoodan wax maay tarayaa, iminkana waxba may tarayaa. Waxaan anigu oran lahaa oo kale dalka waa loolas, qaynuun ma leh, distoor ma leh, distoor dalka ha loo sameeyo. Distoorkii waa jiray, waanu shaqayn baad u sheedeen. Mana waa yaryahay, mid walba luu boolis baa jira. Xaggan distoorta kuma jiro, arintaasu distoorka kuma jirto, arintanu distoorka kuma jiro, distoorkii baan dhammayn. Waa qabyo baad? Waa qabyo, distoorka ha la dhammeeyo, waxaana lagu dhammaynayaa. Arintan doorashadan soo socota, meeshii lawmakers baan jirin, baaba weeyi. Doorashadaas soo socotee nimankan la yidhaahdo baarlamaanka in waqtigeeda la qabto oo ummadana loogu dhawaaqo dad taya leh oo dalka wax ku falaya oo wax taraya in la soo doorto. Aynkaasaan kula talin lahaa, arrinteedu waa horumar. Waa horumar. Ibraahim, waxa uu ku taliyey oo qodob ku jira muhiima halkan in lasoo wada xareeyo wakiilada Somaliland dibadaha u fadhiya marka laga reebo Ethiopia. Anigu waxaan oran lahaa marka wakiilada dibadda haddii lasoo xareeyo inka Ethiopia laga bilaabo oo lasoo xareeyo. Waa dhaqaale, waa mujahid. Sababtu waxa weeye wakiilada waynu u baahanahay. Waxay nooga baahanahay waxa weeye in ay advocacy u noqdaan, inay u hadlaan Somaliland. Laakiin anigu waxaan qabaa fikrad ka duwanba wakiiladan iyo shaqadooda iyo waxoo dhanba. Waxaan qabaa halka kan hoggaanka jooga inuu siyaasad cad ka yeesho qaabka uu u doonanayo ictiraafka. Wakiilo lagu hadlay in cid kale siyaasad cad ma jirto. Soomaalida siyaasad cad kama lihin, caalamka siyaasad cad kama lihin. Soomaalida intaasoo jeer baynu wada hadalay isugu tagnay, wax ka soo baxay ma jirin, wax ka soo socdaana ma jirin. Haddii ay sidii ahaato wada hadalladu qaabkii hadday ahaadaan talabaad, wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland anigu waxaan ku talin lahaa inay lahaadaan guddi joogto ah. Ma aha maalin walba wasiir in loo diro Britain, haddana wasiir kale loo diro, waxaas wada hadalla maaha. Wada hadalladu waa inay guddi joogto yeeshaan. Madaxweynaha anigu talada aan soo jeedinaya waxa weeye siyaasad arrimaha dibadeed oo xagtira oo cad oo waxa aad sida aad wax u doonaysaa oo time limit leh, waqti xadidan leh, waa in loo dhigaa dalka kan. Horumarkuna waa very important. Qabyaaladda uu Xuseen sheegay waan la qabaa dalka kan waxyaaba ragaadiyeyna ka mid tahay, hase yeeshee siday ku baabaysa aragtidaasaa lagu kala duwan. Qabyaaladda waxa lagu baabiin karayaa waddankan isagoo dhaqaale hela, isagoo horumarka loo jeesto, isagoo dadka la jeeyo, iyada oo ummadda wax dooranaysa. Marka ay wax dooranayso, ilaan dowladdu ma doorato, baarlamaanka shacabka soo doortee. Shacabku markay wax dooranayaan, nin alla ka baqanaya oo damiirkiisu xushoonayo inay soo doortaan. Laakiin aanay soo dooran dadku, inaanay soo doorin community waliba, qofkii ugu xumaabay baarlamaanka iyo golayaasha u soo doortaan iyagaa u sababa dad. Waayo, waayo, waayo. Dadku waxa aanay fahamsanaynba ninkan baarlamaanka ah shaqada uu qaban doono. Waxa aanu fahamsanayn qofkan golaha deegaanka loo soo dooranayo waxa uu qaban doono. Waa in hebel baa loo golaha deegaanka inuu sarreeyo. Golaha deegaanku magaaladii aad deganayd ayuu kaaga shaqaynayaa. Wadadii baad uga baahantay, weerkii baad uga baahantay, biyi baad uga baahantay, nabadgelyadii baad uga baahantay. Qof aan intaa kuu qabanayn oo mu'ahal u ahayn oo diyaar u ahayn, haddaad isku keento khalkhal baa kugu dhacay. Magaalooyinkeenna waa ogtihiin dhibaatada ka Ibraahim. Shacabka waa la hogaamiyaa, hogaanbaa waa la hogaamiyaa, oo hogaam in ay yeelatay u baahataa haga. Waxaan haddii hogaanka qudhiisu ciladaysan yahay, seebaad u fili kartaa shacab? Maxay haytay wax wacan kugu soo saaraa? Sababa axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ka jirta maaha wax lagu tilmaami karo axsaab. Waa fowda waxa weeye
نمبا انتو ضدك استعمالو الى غير بالبينون مركا ميسا وطاقة مع غير كاوشيقي الباب وكحرية حكومة ايك سبحان وا تهي وحانو انت سو غبغبين اينا برنامج كان يشهد كارك وان عاو كغه هديني 72 سنوات كديب غوني اسكوتاغا سومالي لان ايو صورت كلمدا ان قران كان او اعتراف كهلو ادونكا سي او غمد نقدو بيش عالمكا برنامج كو حيلا وداغيي وان هلكن امورها كو ودا غرفينيني ابراهيم دعاله سلبان او لو يقانو طلابو دينا عيغا مديك فرديا إيو حسين عبد محمد أو إساقونا دينا عيغا بديك فرديا لبدي نباءات بادو مهاتنتهين إنتان نطاوان إيسانا وحانو لنا حي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته